سياسي عبد الناصر محمد حسن بوني ومانتا مرو لا هاد لي قيبا كمدا ورفدينا دا مجالا دا بورما يا وهر انتي بوحا وكاد لي وسود ويي لبدا حزب معارضة ودني يا وعود ايكو دوانتا صومك عابي حبني كوميشن كدروشوين كالوغو كردينا يي سود وين يا ومبارك يا لبدا حزب معارض الصومالي لان او اقبالي ugu dambeyn inay soo magacaabaan xubnihii gudiga doorashada oo sidii xeerka hore u dhigay 7 xubnood inay labadoodii xisbi mucaarad ay distoriyan u distoorku siinayay inay soo magacaabaan waa runtii hor socod fiican iyo turaale ay qaranka ugu tureen iyo tanaasul fiican oo qurux badan oo sharaf badan taasina waxay muujinaysaa in dalkan la jecelo cid kastaaba ka qabto mucaarad iyo muhaafid shacab iyo dawlad marka aad iyo aad baan taana run ahaantii aan u baarkayaa sidoo kale isagoo si wata kula warbaahineedkiisa siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuna ayaa waxa uu fariin u diray dadka iyagu inta badan aaminsan in la haysto isagoona sheegay inaysan jirin cid cid haysata waa sidoo hadalka u dhigay haboona ummada Soomaaliyana waa dad wada degan waa dad walaal ah meel kasto joogan waa bulsho hal mid ah marka waxaan u soo jeedinaynaa dadka inta badan cunfiga iyo naxliga ka shaqeeyay inay iska daayaan cid cid haysata ma jirto cid cid muqoonin karta ma jirto cid wax weeyaan cid yareysanaysa ma jirto dhammaan Soomaaliland baa wada nahay wixii ummada iyo bulshada gobolkan iyo gobolada kale ay tabayaanba iyadoo raali la wada yahay dhammaan doonta Soomaaliland maalin ay maanta ka jilicsan tahay soo martay taana waxaan leeyahay in iyadana dadkoo dhan ay taa ku niyad samaadaan ugu dambeyntii siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix uu ku imanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal siyaasi Cabdinaasir Buune ayaa sheegay in gobolka Awdal si weyn loogu soo dhaweyn doono madaxweynaha Soomaaliland ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku soo waajahan magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama soo uga qayb galay jaamacadda dawladda ee qarankani iska leeyahay ee Camuud in waxa weeyaan munaasabadeeda ka qayb galo run ahaantii taariikh weyn dalka ugu fadhida aad iyo aad baan madaxweynaha soo dhaweynayna sida uu ihtimaamka u siinayo mar walba inuu la farxo ubaxa gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal taana waxaanu madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa waana mid madaxweynaha laga filayo mar walba madaxweyne waxa gobolka Awdal kugu diyaara soo dhaweyn wanaagsan caleema qoyan iyo shacabigaagi oo u heelan in madaxweynaha qarankooga ay soo dhaweeyaan sharaf iyo milgo ayaa lagu yaqaanaa gobolkan waa gobol dadkiisa iyo bulshadiisu ay kala yaqaanaan maalmaha iyo arrimuhu sida uu kala jiraan maalinta berri maalin qaran bay noqon doontaa maalin waxay noqon doontaa taariikhda ku suntan taana shacabiga reer Soomaaliland waxa leeyahay idinkoo nabadgelyadiina ilaalinaya qarannimadiina ilaalinaya wadajirkiina ilaalinaya farxadda jaamacadda iyo wadajirka ummada ilaalinaya haybadii qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoon yahay ilaalinaya sidii laynigu yaqaanay qof kastaa halku joogo agu soo dhaweeyo niyad wanaagsan madaxweynaha waxaanu rajaynaynaa inuu magaalada nabad qab iyo safar caafimaad qaba uu ku soo wa Imran Hussein Aden wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.